xilliyada suxuurta oo kale iminka taajidkii marka loo kaco habeenkii dhowtoole labaatankii ko labaatankii waa la kala tukaday xalay qaar baa tukado bilaabay habeen hoona qaar baa bilaabay lama garanay sababta lama garanayo kala socoshada goormaa la iidi doonaa wasiirkana aad buu dardaaraya waxaan leeyahay wasiir hawshaadii waxa weeyaan waxa ka muuqda gaab weyn baa ka muuqda inaad hawsha gashan jeclaan aad naga saxda qaladaadka xogeeyaha abaabulka xisbiga mucaaridka ee ciid maxamed ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta somaliland sheekh albani isagoo arrimaasi ka hadlaya waxa uu yidhi somaliland xaaladii ugu dambeysay waxaan ku jirnaa bil ramadaan baan ku jirnaa saan ognahay bisha ramadaan waxa weeyaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay noo sheegtay maalinta hore in sabti la soomayo in axad la soomayo oo sabti aan la soomayn dunida islaamka inagoo keliya ataa ka duwaneyn oo maalintii axad ahayd soomnay go-aankii wasiirka waan la qaadan inkastoo dad badan ay soomeen maalintaa wasiirku wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxaad mooddaa functionkaas inaanu shaqaynayn haddii xataa macal wasiirku ku mashquulay guddidii loo xil saaray ee guddoomiyaha ka ahaa wasaaraddu dhaqdhaqaaqeedu wuu yar yahay dadka kale waxaad moodaynaa inay xil aanay iska saarin wasaaraddii madaxweynehuna ku lix saatama ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta waxyaabahaad arkaysa waxaa ka mid a in eedaanada ay kala socdaan xilliyada suxuurta oo aan nidaamba aanu jirin meesha dalka aanu jirin waxaad arkaysa masaajidda khilaaf gudahooga inay ka jiraan oo saddex ilaata hala tukado iyo koytama hala tukado oo waxay wasaaradda diinta awqaafta inay maamusho sidoo kale waxay ahayd khilaafyada waxaad arkaysaa xilliyada suxuurta oo kale iminka taajidkii marka loo kaco habeenkii dhowtoole labaatankii ko labaatankii waa la kala tukaday xalay qaar baa tukado bilaabay habeen hoona qaar baa bilaabay lama garanay sababta lama garanayo kala socoshada goormaa la iidi doonaa yacni ummaddii waxaa ku dhacay ishkaal weyn baa ku dhacay oo ummaddu way kala baxsan tahay marka wasiirku waxaan filaya inaanu xilkiisii inuu gogodan waayey baan u arkayaa anugusan iminka arkayo wasaaraddu inay fadhii tahay waayo marka hore wasaaraddu iyadoo waxba qaban jirin oo bisha ramadaan la arki jiray ayuu haddana khilaaf aad mooddo inuu kii ka wen yahay wasaaraddu iminka ay ummaddii dhex dhigtay marka waxaan soo jeedinaya wasiirku inuu hawsha galo eedaanada uu mideeyo oo nin kasta wax lagu soo kacayo waxa weyaan ku dhufanaya adaan ku dhufanayo sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa in xilliyada taajidka la tukanaya waxay bilaabaan qaar baa 12 bilaaba isku waqtiin la bilaabo haddii laftarkeeda isku waqti ay noqon weydo oo imikoo kale labadii kale taajidka bilaabaya waxa weyaan waxay dhammaynayaan 3:40 salaad subax waxaa leedaama salaadii subaxna waxaa leedaamaya 4 iyo waxa weeyaan 4 baa ayaa leedaamaya yacni waxa u dhexeeya saacad waqti ku dhow baa ayaa u dhexeynaysa salaadii sunnaha dadku way soo buuxiyaan salaadii waajibkaana waxa weeye way ka gaabiyaan oo waxaa arkaysa masaajidkiiyo buuxa in dadkiina aanay waxa weeyaan aanay soo buuxinayn salaadii subax waxa weyaan waqtiga waqti dheer baa u dhexeeya waayo qofkii marku suxurto maxaa loola taagnaa waxa laga yaba dhecan dhulka dhigo detana uu gamo qofkii marka waxaan soo jeedin lahaa in laisku soo dhaweeyo waqtiyada imaamiyada waxaan ka codsanaya in laisku soo dhaweeyo waqtiyada taajidka iyo salaada subax oo in yar ku dhawaad suxuurta waxa weeyaan 20 ama 30 la siiyo oo intaa la suxuurinayo eedaankan leedaama dadkan salaadii se ay gutaan ana saacadda dhan laga saaro meesha afrijka dhan u dhexeeya wasiirkana aad buu dardaaraya waxaan leeyahay wasiir hawshaadii waxa weeyaan waxa ka muuqda gaab weyn baa ka muuqda inaad hawsha gashan jeclaan lahayd aad naga saxda qaladaadka rabilaah axmed diiriye iyo nuuradiin cali gabi aye telefishinka c b a magaalada hargeysa